اي تشيك بوينت او لوغو شيغو ان لعكا قاتان عيدن بوليس سوماليات عيدن كاسيت ما اكليه ما هي ما على سركال كام اسكري لوحل ساري برتا سيتو تليها برتا تلاما ابو حو احا تختار كجارك اهي مدحوين محمد سياد بري حسوس هذا ما حنا لو داي كرتا شغل ابي مدحوين سياد بري ما انت دلناي وحا بوقش رسمي اه دلك كو ايماناي مدحوينيه هوره اي مصر اي حسني مبارك توبن اي كو قف او كو دنتي dagaal adi ah holgilisi horto taas go'aanka ugu holgalku ugu xanuunka badan soo mar horto aha laakiin waxaan niyada ii dagtay markuu madaxweynaha isoo wacay uu yiri maamulka kugu ogaay holgal inaa hoggaamin kartid baanan ogeyn waana ku maasantahay qoyskiina uu ii balamay aan is aragnay saraakiish aan isku wada keenay ugu soo dara ama ka yareeyay ama ku dhahay markuu wada ama ku soo cadeeyay uu yiri haa dhahay aan bor wali ugu socday dhacan geel majali meeshan waxaan ku fadhiyaa waa darajadeeyay ma ahay dumarnimadeyda hadaa rabtid gabar shaah ku doonta xaaskaad u dirso abo bishaara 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blast kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blast waxaad ugu shuban kartaa ee dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo in qabri iyo karfan ay ka dambeyso waa qofka inuu xasuusto qabri inuu ka dardaarmo warshaqo igada go'doon isla darajadan haddaan si wanaagsan loo adeegsanin dhibaato ay keentaa dalka lagu dhici karaa dad baa lagu handadi karaa lagu xiri karaa anaga saxaafad ahaan axkaamta saxaafadda waxayna baraysaa qofka inaan la iska sawiri karin ilaa maxkamad ay go'aamiso faylkiisa oo la yiraahdo waa dambiile 1, 2, 3, 4 lagu helay waxaa idinka dhaca mararka qaar dad shacab ah howlgal inta lagu soo qabto sawir ku dhaco bayjishka aad soo dhigtaan ciidamada booliska soomaaliyeed dunidana magdhow iyo waxaa ka dhasha saxaafadda marka la yiraahdo arrintaasi maxaad u samaysaan arrintaas waagaan hadda soo xasuusta afayeenkan aha ama aan shaqada media ka dhex shaqeynay weligeyga ma aysan dhicin in dad aan soo qabana kaamirada aan soo hor istaajinay waxaa jira laakiin dhaqan oo soo jireen ah oo maxaan ku raadaa ka dhex jiray dalkeena oo ah yacnaa waxaa sheegtay laguma aaminayo tus dadka fikrad la dhaho qaladaadka hadda dhacaya dhowr jeer waan isku daynay maxaan ku raadaa inaan saxno balse weli dhaqankii oo ma arkin u baahan in la cirib tiro dhaqankii ayaa weli nagu dhex jiro laakiin sharciina ma aha waan isku dadaalonaa inaan joojino muddooyinkii dambena waa yareynay arrimahaaseeto laakiin waxaa keenaya waxa weeyaan dadka waxaa waa u sheegaysaa intaas qof aan soo qabanay bulshada isla markii jawaabta ka imaaneysa caawi dadkii lagu leeyahay mugtay marka anagana saraakiishana waa dhallinyaro mugta mar marka qaarkood waxaa qaadaya marka dhaqankii hore oo leeyahay waa kuwan wixii aan ka sheekeynayna waa itusi taabsiida sharcina ma aha waana waxaan ku dadaalaynaa inaan saxno qof walba oo la sawiray inta aad joogtay taliska booliska soomaaliyeed isaga oo aan dambi lagu helin magdhow iyo xuquuqda uu leeyahay soo doona ma leedahay oo booliska ma lagula xisaabtamaya waa lagula xisaabtamaa raaligelin aan la siiyaa si weyno dadkan dee noo imaadaan oo nala xisaabtamaan raaligelin waa la siiyaa aad oo mahadsan tahay faylka amnigaan raba caasimada inaan u gudubno haddaad iga ogolaato faylkaas amniga magaalada muqdisho marxalad kala duwan ay soo martay gacanta dowladda waxay kusoo wareegtay 2011-kii wixii intaas ku horreeyay dhibaato iyo wadla socotaa wixii ka jiray hadda maxaad ku qiimeyn lahayd amniga caasimada soomaaliya ee muqdisho aniga waxaan ku qiimeyn lahaa meel aada u fiican inuu horto amniga uu marayo waxaana sabab u ah intii qiyaasteyda ah 3 siyaabo 1 ciidankii hay-adaha amniga dhaho
أو إسلا فالجلي أو إس فهنسن أو إسلا وذا الشقين ويو قفل بنا قنددي سكلاقاتي إن سكول دعي يوم أركن وأنا كحوجين أنا كحق له إيه ماشي كده حبحذي وحيالها كينا ين التاس إن دلتنا وحقو السبب أهرنتي هذا الشيءو إن ما أنت ألين هاي تلسي عيدا أما بلوي صار نقدا من المتسبيدا نقدا من ميليتيرها نقدا إسرائيل وسرية تليال كأ أي وذيهن بنا يرو أو إس وذا فهم هيان taas horto koob sabab u ah in markan oo ciidanka hay'adaha amniga ee si oo isku dhaaf ah isla howlgalaan labo waxa uu sabab ah bulshadii oo baraarugtay bulshadii oo bislaatay bulshadii oo aaminsan amniga yar oo la haysto iyo nabad oo ka muuqato dalka in ay iyaga leeyeen waxaan u sababaan ku sheegaa maanta da x control balcad safar ka soo bilaawdid oo dhaxmartid magaalada ilaa imka mukarama ilaa x control afgooye ay meel oo dhisan waxa dhistay waa shacabka Soomaaliyeed ay meel oo duudusan waxa weeyaan waa xarun dawladeed oo wali dawlad ee u aboodin inay dhisto macnaha waxa weeyaan maanta nabad iyo baraar quruxda ka muuqato caasimada waxa uu sabab ah waa public led peace waxa la yiraahdo waa wax ay ka imaatay bulshadii bulshadani wixii ka imaaday sideeda badalkaaneeyto laba go'aamo bisa ka hergalo go'aan ka imaado madaxweyne oo u bareeray oo nama arkino go'aankaasi tii ka dhaw ee ka dhawtaan iyo go'aan ka yimaada bulshada labadaas go'aan dalkaaneeyto waxa kaliya ka hergalo intaas marka caasimada maanta amniga ugu fiican ee joogta waxaan u sabab ah saa sheegay hay'adaha amniga isla falgalay laakiin waxa ka sii weyn bulshadii oo markano baraarugsan oo bislaatay oo iyaga markano ay yeesheen stakeholder inay yihiin magalada waxa leedahay bar control oo laga soo galo lagana buxo waxa gacanta ku haya ciidamo baliis ah oo taliska booliska hoostaga waxaan agnay in lagu soo xoojiyo ciidamo nabad sugid oo la jooga ku soo biiritaankaasi maxay ka dhigan tahay booliska muxuu ugu filnaan waayay jagbontiyada Michael so inaan ku filnaan weynin ma aha nabad sugidii iyo booliska shaqooyin kala duwan ay kala leeyihiin nabad sugidii iyaga waxa la baraa qofka inay akhriyaan waxay baraan waxa la baraa waa sirdoon waa inu markino xog ay helaan ee qofkani akhrin karaan ee dareenkoodana maxaan ku raadaa u sheegi karo booliska oo checkpointyada joogo amniga inay sugaan dadka inay baaraan dadka si wanaagsan ilaalo dhaqmaan labadan markii isku kaaba marka waxa meesha ka dhalanaayo waxa weeyaan shaqo aad u wanaagsan oo amnigi oo maxaan ku raadaa lagu sugi karo xog maadaama ay sirdoonka ay haayaan magaaladana meelaha laga soo galaayna la geeyay waxay iyaga marka xogti ay haysteen qofkii u baahan yihiin meesha ka dhaxili karaan ilaa xogti iyaga haysto mugtahay nabad sugidda marka iyagu meesha waxay u joogan shaqo gaarkooda oo waajibaadkooda gaarka booliskuna waajibaadkooda gaarka marka labadaas waajibaad la isku darana waa waxa ma arkno amniga quruxda amaanta dhalay santahay waa sharaxaad fiican waa dhanka kale waxa jirta dhaqan nabad sugidda ee booliska ay kula duwan yihiin aniga bulshadan ka imaaday kuna dhex jiraa ninka nabad sugidda ah lacag ma weydiiyo qofka shacabka ah laakiin ninka booliska uu weydiiyaa kulligood ma ah qaar ka mid ah erayo caan baxa jira oo hadaan nahay bulshada geli oo macnaheedu uu yahay telefoonka lacag iigu tuur arrintaasi dhibaato intee la eg bay ku tahay amniga qaranka maxaas wax uga qaban weysa horta wax waa ka qabanaa horta wax waa ka qabanaa laakiin horta hal shayna ilaa la ogaado weeyaan ciidanka booliska kaliya ma aha ciidamada qaranka si guud ahaanba mishaaraadkooda horta waa $200 labadaas ay $200 oo weli hadda loo kordhiyo waayo oo waxaan u maleynaa dawladdii hore baa kordhisay dawladdan itana waxay ku dadaashay in sidii loogu sii wado booliisna sidiisaba horta booliis askari booliis muxuu yahay waa qof bulshada laga keenay tababar gaar la siiyay waajibaad gaar la siiyay bulshadii lagu celiyay booliiska mar walba wuxuu dareensiyaa inuu si bulshada uu ka dhex tirsan yahay marka uu uga dhow yahay maadaama bulshada uga dhow yahay wuxuu dareemaa marka inuu bulshada wuxuu rabo inuu weydiiso karo saasay tahayna ay checkpoint oo lagu sheego inay lacag ka qaataan ciidan booliis Soomaaliyeed ciidankaasi ma aha kaliya ma aha macala sarkaalka ama askari loo xilsaaray bartaasi taliyaha barta ah tilaaba laga qaada kormeer baa jiro si hoos aan arkin oo bulshadana lagu soo wadaagaan inta ku dadaali kan horta waa ku dadaalnaa laakiin $2 iyo $3 oo askari la siiyana aniga shaqsiyan wax oo amniga hadda dhibaato saaseeyto u keenayso oo weyn ah ma aaminsanay sababta baladka hadii kale si xun u qarxilaa Soomaa ilaa checkpointyada hadda booliis baa uga gacan ku hayo wax laga hortagi karana way tahay waxaan ku dadaalaynaa inaan ka hortagnana way tahay balse bani'aadana la yahay bani'aadankaneetana mar walba waxaa loo baahan yahay maxaan ku raadaa in baraarujin iyo wacyigelin loo sameeyo warkaaga wuxuu dhiirigelinayaa in ciidamada $2 ay sii qaataan maya Britana baabuur laga yaabo inuu ma jirto amni darro wado soo gudbo
ciidan ka booliska kaliya ma hay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ka howlgala gobolka Banaadir hal imisa u xiran saraakiil ah oo lagu ogaaday inay maxan ku raadaa wax ay soo gudbiyeen ama lacag ay ku qaadan ma leedahay shacabku way ka qaadan ma dhahooy aniga hadalkii walaalow si kala ha u gudbinin aniga waxaan ku iri hadee dhacdo xataa waa qalad qalad ka seetana saxitaan baa ku jirnaa laakiin bulshada naftirkeeda iyaga hanu soo baraarujinaa noo sheegan balse ما أهان واحد لا أدور قانون كرام ما نأهان واحد عن كل دير قلناه يعني واحد تري إذا ما البوليس كان مشارك هذا والله ببغله معناه هو كويري هاي ما كوضعه أنا هدا ما أنت مدحونا جمهورية أهان لها أودس الله أهل هيس الله سامها أنا إذا ما مشارك أو كردين لها ما قاسين لا البوليس كسامها ما ديه كره هل كاسيت على سين كرا سوت مر والبوحي كحرن تاي وبجت ك أو مر كاسيت تجرب بل سعيد كبوليس كساماليات وحيالها أوقف في عيا هي ذا حكلو أمنية وحويان أنا جو gacan een waxaan leenahay international partners wax leeyahay adduunka uu ogol yahay police in la dhiso anaga policeedeena oo maxaan ku raadaa 200 qaato waa ku gobolka Banaadir iyo ma arkino sugida amniga caasimada ka shaqeeyay kuwaas naftirkooda xataa qaarkood waxa een lagu dadaalaa in gunasi gaar loo siiyo laakiin ciidamo badan oo waxaan u joogo oo special force ah ama shaqooyin gaar ah oo markino guno dheer lagu siiyo shaqada maadaama ay qatar dheer ay ku sugan yihiin laakiin aniga maadaama ana askari aan ahay askartan aan ku dhex jiro noloshoodana aan ka warhaayo waan u kordhin lahaa mushaarka hadaa awoodo laakiin dalka xaaladiisa saasa waxaan hoos imaada talee general waxa kamid ah waaxda traffic-ada quluuda lacag far badan bay ka qaadaan bulshada inta sharciiga ay dhaqan gelin lahaayeen waxa kala bar ah ama la'eg inta gelin tali yar hada gowarada la siidaayo arintaas maxaad kala socotaan maxaad wax uga qabanayseen wax badan horta laga qabtay ciidamo badan oo traffic ah oo la xareeyay oo laga soo xareeyay shaqada oo tababar markan oo dhaqan celin ah iskuulka bulshada looga xareeyayna way jiraan kuwo badan oo saraakiil iyo askar sarsare oo la xirxirana way jiraan bulshadana aniga mar walba waxaan ka codsanaa inay noo soo sheegan anagu taliyaasha ciidanka hadaan nahay shaqooyinkeena tiro badan anagana xafiisyo sarsaraan baa joognaa waxa dhulka ka dhacayo bulshada hadayna la soo wadaagin anagu horta way nagu culustaa laakiin intaan dadaali karno waan ku dadaalnaa inaan maxaan ku raadaa ciidamada oo gacan-gacmeysiga yaqaano in maxaan ku raadaa laga soo dhex saaro oo dhaqan celin loo geliyo kuwa cusubna loo geliyo maxaa sharciyo ka yaala askarigii booliiska lagu helo inuu $2 ka qaatay qof wadan marayay waliba way ku adkeeyaan arrintii wax saaxiibtinay u leeyahay ma jiraan lacag geli haddii kale kala wareeg maxaa sharciyo ka yaala xabsi waa ida askari saasaytii sameeyay laakiin cadeyntiina la soo wadaagay liyaanu EVC ayaa wax lagu tuurayaa Soomaa maanta hadduu askari wax ku weydiisto $2 u tuurtid $2 adiga fariinta noo soo musuurano noo soo dir nambarkiina waa hayna lacagtiina waa hayna cadeyna waa ku haynaa Soomaa askari saasaytii isla markii tilaaba laga qaada xabsiyana la dhigayaa maxkamad ciidanka loo gudbinayaa inta lagu soo hagaajinayo xiriirkaas xiriirka waxaan waxa xiriirka waa meelo kala duwan oo kula soo xiriir kartiin nabad sugid number uu sameeyso oo arimaha seeto wixii nabad sugid xad gudub sameeyay lagu soo xiriiro booliskana hore 911 ka u soo sameeyeen inay la soo wadaagaan 911 ka waa hotline like waxa jira mobile oo markana WhatsApp oo lagu soo diri karo arimaha seeto baraha bulshada waxaan ku leenahay page oo social media ah aniga si gaar ah ciisii toosa markina wax badan leen soo wadaaga oo taliyi sulubna waa sidoo kale taliyi kaniifna waa sidoo kale si toosa hadii markina anaga hadaa soo gaari weysay 911 ka ama baraha meelaha ku leenahay oo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo social media page-ka ku leeyeen anaga page-kan kaarka noogu soo dira 911 sidoo u shaqeeyaa ilaa hadda maxaa faa'iido lagu gaaray lambarkaasi tooska 911 horta waxa howlgelin 2019kii markaan markan shaqooyinkii media-da aan ka shaqeynay liyaano waxaan u baahnaanay platform ama meel siyaabo ee bulshada ay xogtan ugu soo gudbiyaan markii kowaan soo howlgelinay run ahaantii waxa la dhahay niyo waxaan eeto diaspora ka shaqeysay Soomaaliya qof booliis wacanay ma jiree taliyo naga qalay waxaan ma shaqeeyayse laakiin nasiib wanaag bishii ugu horeysay ba xogag badan aan ku helnay bishii ugu horeysay wallahi waa soo xasuustay 30 iyo waxaan ku soo xirnay 34 qof oo shabaab iyo shabaab markin oo xiriir la laha oo xogta si aan ka helnay bulshada waxaan noo suurta gelisay waagii 2019kii adiga hadda traffic oo $2 ku weydiisaneysa sheegaysa waagaas waxa jirtay bajaaj badan oo markin oo iyo booliis oo isku dhadhay jiray xoogo badan ee bulshada ay nala soo wadaageen waxaan ku guuleysanay ciidamadii oo ma arkin oo waxyaalaha sidoo ku dhex jiray iyo askartan sidoo inaan ma arkin oo gacan ku dhigno waxay xataa sidoo kale ee kordhin barkaasay uu kordhiyay
كالسوني ذكر ده حيث بولشدي يه بوليسكا حتى نمبر 991 كجعن كبوليسكا ده كده جاي ستين ستوس حرير أوليهين أسكرية مسركال كي كجبابي ويا جعن كست إيه ماركنو حكت إيه سوق بيا 91 ك أنا جن وا مخلونا بولشدي نو نص شكتا أنا ين سكرين شو دي تاك قادة سركال كمركز له أما سلي جان نخو أما بر كنترول جوجي أنا تاني تكسو جبابي وربحني جسوسي مارك أنا جن وحين سيسي فرصة أنا كل حساب تنعين كي بولشدي نو حسيين فرصة أم حانكو هذا حكت تجاوب هدي شقيان وشقيان هدين الشقيان إن يسلح حساب تما أي هرسن تجاوب سجال سجال وان كو وحنو عنا سجال سجال وان داو ديال أو آه نمبر كان توسكا آه إذا بدأ بليسك صومالية عبشة دي وعي قلين تبولشة دا وحنو قاني إن شقا دا دلن يرادا يكاحيان سجال سجال حل نمبر كان سبع عدادين فوق. قصو دوو أذيق قرمت إعيدن كبوليسك الصوماليات أذيقن وحاد وعي كرتا ساعدك. الله السلام عليكم. عليكم السلام. ولا الماني ونكسن مقعيقو أويس حسن محمد صحفي بانا هاي. لا. مركا. وحاني دلسو حرير لي برامش كأود شنادم كجرنا عليقي جنرال زكية waxaan doonaynaa inaan shaqadiina wax ku ogaano sidee tihiin ma fiican tihiin awis xasan maxamed awis waaye barnaamijka awoodda shanada ku soo wacaya janaal zakiya marti ku ah waxaan go'aan ku qaadanay bal inaan ogaano shaqadiina waa janaalka hadal la hadlayso abrishiid asalaamu calaykum شقده ما أنت كورن بقط كام أنت ربنينا تجابينه بلشدن أم وجنو شقده إيه هايان نمبر ك 991 إيوه إنه شقينا إيه إن كله ما شاء الله نمبر كم شقينا يا بلشدا كل كنا مجالا مبتشين بدون كده كل دوان أدي على سوا عيا أو عيا أنا أقول لك قبل قبدي برنامج كا يعني سلنا شغلنا سجال سجال ون حل وكان شغالين يا أرنت جنرال جوجل ما خبرتي ريه كا هيت وإذا ما دبليس كتقو أصبيت إن بابور لقيت دقيقة يقعد لسه وداك تبراه برشة ده تانفتر كيد قاد بيضت كا إذا كقول لي لا يا هرت برشة ده إن مقع سميس كوا كل هي جوما تليالو أنا إيجا مقع ترى لسيا هرت جوجو Google هذا اللي هو مقعدرنا وحقو ونكسره اللي هو مقعدر صوته أرضي ومنطقة جامعة كسوق الجبي وجوجل استعماله ورتمجر مركو حنا نفهم علم بدنا كبوع جنال ده هلا قرعة وحكسو بحنا جباب ملور بالا جهلا أني واجس أن محن كل هذا مقعسيت لرأسي وحاهرت صوب هو باور قرحون لص هالشيء باور كاس أنجو هذا لوجو دودي ما مشجنا مسم حن كل هذا أنا جارات سلو أنا أبريري هرت بولشدة إن لو شيء جساب تو وحرم إن تجاب إن هرت هيرك بولشدة أبرار رخصيهن هيرك ديار أيهن إن محن كل هذا إن وصو وده جد بيان حكتة إيوه إن محن كل في جنان إيجالي كرام بولشدة إن اللي أنا هرت أمني وحكي ماذا وبولشدة ما أهم أركن وعيدن كا شن إيه طبعا كون عيدن وبوليس ما أنت داو جوال كبناتير أنك هول قليه هدين بولشدة إن لا شقين إن وح أنك قام كنا أمني جماعة أنا جو مركا
model kiya tusani baawur ki ma tusana da baawur ki haa isa waa inigu sheega meesha ma joogto mugta model kiya tusay waxa dhalisan ku sheega marka numberka 991 ka labada cisho 48 saacadood ka bacdi yaacna markan soo bandhigay masuurki ka bacdi waxaana loo soo diray oo whatsapp ka laga soo buuxiyay baawuro nooca seeta ah oo masuurinta laga soo qaaday tali halkan tribune ku marooya maya tali halkan seetu marooya yaacna waxay noo muujisay bulshada in ay diyaar u yihiin inay xogta soo gudbiyaan iyagana ka baraarugaan baawurkan seeta markii intee lagu qabtay tribune-ka lagu qabtay ee gaar ahaan meeshka agdhow ee Somali Sudanese Hospital isbitaalka ah baawurkii bulshada soo sheegtay ciidankii way sudeen meel caruur madax madaxa la galay meeshii uu ku qarxay hal sirkaal aan noogu dhaawacmay oo Yasiin Cali Yasiin uu qeyre ama Yasiin gani ninka loo yaqaan oo taliye qaybta markaas ay tahay oo bulshada soo kaleexinaya asiga markii uu qarxii ku dhacay hadaan aan u sheegi lahayn marka bulshada baawurkaas ay tahay xogtiisa si loo helo weyno laakiin khubarada amniga waxay leeyihiin marka arin qorsho ah amniga lid ku ah soo socoto laga hor dhaco la sheego isbedeli sameyn karaan tiimka qorshaha suuda isbeddel weyn sameyn karaan laga anaguna waa la soconaa haddii isbeddel sameeyaan maxaan ku raadaa meesha isbeddel ku sameyn karaan iyo meelii kale anagu ku baraarin dugnay anaga bulshada u sheegayna tan kale aniga wadan waxaan ka imaaday hadda ingiriiska iyo Sweden waa ku soo koray ingiriiska anaga waan loo sheegi jiray target hebel ayaa ma arkin oo gaari target hebel wato ayaa lagu dhacay ama dil lagu fuliyay ama meel ma arkin oo falgaransi lagu fuliyay bulshada aragtahana la soo wadaagto wax marka oo booliska caalanka uu ku shaqeeyo weeyaan sirdoonka kuma shaqeeyo laakiin caalanka booliska ku shaqeeyo markuu dhaco soo maahan maya intuusan dhicin ka hor hadii uu dhacay already waa uu dhacay maxaad markaas ay ugu sheegay bulshada intuuna dhicin ka hor baawurkaas ee taa falgaransi lagu geystay target hebel uu wataa ee kalarkiisu waa noocaas modelkiisu waa noocaas min fadlikoona loo soo sheego booliska caalamiga ah Interpol maxaa xiriira waa sidee xiriirka maxaa xiriir ma dhahayo xiriir uu kala dhaxeeyaa way wada shaqeeyaan adduunka xiriir aad iyo aad u sareeyo horto ayaa naga dhaxeeyo because waxaa jira wax la dhahay NCB oo ka furan xafiis Interpol oo ka furan booliis walbo adduunka anagana xafiiska NCB wuxuu ka furan yahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed xiriir toos ah ayaa waxaan leenahay Lyon sarkaal booliis oo halkaas ay erag noogu ahaa joogo oo shaqadana halkaas ay tana la wadaago wixii anaga maxaan ku raadaa oo loo baahdana waa la wadaagna iyagana dadki u baahdaana wayna la soo wadaagaan waxaan ku sheegaa mar dhawaan ahayd bil ama laba bil ka hor ayuu qof muwaadin Soomaaliyeed falgaransi intuu ka galay dalka Soomaaliya ayuu dhogay dalka ka dhoofay Suudaan inuu galaa kusoo ogaanay NCB-ga Suudaan ama Interpol-ka Suudaan la xiriirnay waa la soo tarxiilay waana haynaayo maxkamaddii hadda markii la marsiinaya marka taas waxaa sababay xiriirka wanaagsan oo ka dhexay Interpol-ka guud iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed way ugu dambeyntii waxaan rabaa su'aal gaar ah adiga familkaaga inaan wax idin ka weydiiyo miga ogolaanaysaa aab wuxuu ahaa takhtarka gaarka ah madaxweyne maxamed siyaad barre xasuustaada maxaad nala wadaagi kartaa shaqada aab iyo madaxweyne siyaad barre ama cilaaqaadka kala dhexeeya siyaad barre siyaad barre waxa ka dhexeeya horta ani cunug yar baan ahay horta wax igama sheekeyna laakiin waxaan soo xasuustaa maalinta dhalanay horta saameyn igu yeelatay shaqada oo aab iyo maxaan ku raadaa madaxweynaha waagaas jiray ka dhexeeya waayo maalinta dhalanayay waxaa booqasho rasmi ah dalka ku imaanayay madaxweynihii hore ee Masar ee Xusni Mubaarak aabana ana curud ah reerkana curud ah waa markii ugu horeysay cunug loo dhalayay aaduna maxaan ku waana takhtaro boqta adiga marka wariyay marka takhtar tahay xaaskaaga adoo wariyay hadee folotay marka takhtar tahay waa kala xanuun badan taliyaanu waxa ogtahay ay wax oo ma arkin oo qalad dhici karo aabana marka wuxuu kala dhahay isbitaal Banaadir aan ku dhashay marka anigu isbitaal Banaadir iyo madaxtooyadu hore iyo gadaal ugu socday fooshiya hooyo ku dheeraatay aaba aakhiran wuxuu yiri aniga markii uu madaxweynaha intaan ka badan kama maqnaan karin maadaama booqasho rasmi ah wafdi culus ay nala joogaani xaaska laga warhayay haddii wiil dhashana xusnaha lagu magacdaro aaba marka madaxtooyadu si ku laabtay kadib aan markin oo ana dhashay gabar aan noqday Zakiyal markin oo walaahay yirti Allahu naxariistaa lagu magacdaray marka weynaadu marka aaba iga sheekay waxa mooyey marka yaraa ani lix jir aan ahaa dalkaan inta liga waday maanaan maxaan ku raahdaa heerkaas ay arki jiray laakiin waxaan arki jiray hooyaday aabahay inay dad firfircoon ahaayeen ordi jireen shaqeyn jireen aabana markuu shaqada ka imaado anaga siyaasadda guud oo aad u dhex jir iyo saddex jir lagaaga sheekeyn maay laakiin wadanimadu noogu sheekeyn jiray taasa marka aniga yacna noloshay saameysay mooyee wax kale oo horta noloshayna oo arintaas ka saameysan waxa weeyaan markaan go'aansan Soomaalina imaado
أبي وحيريني ومل أنا جا كاسو بتبادني ما هاد وصعتها ما كبر ما كعب ستدان مل في عنا جوكتها وحدها ما يعبوني درك يا روا واي هويري مرك أبي وحيربي أمبيشن إنه إياله حيري مرك هاد دلك هذا كله بتيت ور هذا ناقرك تح لهنو تختار كي هرسيات براي دلعي وحدا أبو حكاب بلنقادة مالنتا قو أنسيت الصوبارينا إما تيتين لغوليه دونو زكي أبيه دا صدقي الحمد لله تينو واكس القاري مارك الله واشي كي بو سامي سابي شقديس ويهي مارك عيدان كاد نقطي بليسكا وحاجر تقصاء كشي كيسي راقن تنحفر إيسا تيشاه لغودر لغيري كوب شاهي كان صورة نقص أرين تاسي كتبت أرين تاسوحي كويمت وأرين أو تشيكو وسيلو بفلان أسكي شيكي لكي سامين حوقيني ماركينو يالتو وحي كتبت دقن كماركاسي تكجري بوليسك دحديس أها ووايو ما دام أنا ها قبر لغو هريسو تليه هقان كان نخضي بوليس كان أها مارك قبر هقان مدى لسو فريسي جرت هوري لو ما أركي جرين مكتاي قبرها واقاس جوغاني هقان سكردافي سليك سكردافي وحي أهايان بدن كودا شاه قبلها ماركان وسوكر كريم بوليس قبلها بوليس كوجو جيرو شقد اوغو بدني قابل سناي تاس ايد ماركي غبر اركان ماركا رغان وحدي وحي امني جيرين ماركا انان كميد اهاداي جاريده وشقهيو موقتاي ماركا وا كو قصبنا دقن كاسيت سا او بدلو غو ان كاسيتنا البريكسيان بان كو قاتو وان اودينا اسكا كعو دهو اسكا كينونيو مانتو كو قاتي لكن ديب دم بساس هاي ديين لكن هدا كو قادن لها محل لحظه مارينتاس والله وحان دهي هورت ديكتونو اغلي إنا أموجينا كسرية أو نظام كعيدن كأنتوسيا دكتورنا ذي جديدة مركزو مركزا لشيء جاي أدي قاشالة تايد وقاشالة دعوة كورنيل دعسوب كورنيل دعسوب بنو صبيرتا مركزو كوكو رجعتي كورنيل دعسوب والشيء جاي وايو سرانت وسكبحي كوب كي دونا شاهي دونا أدنى دونا أنا ين إيكانا لحي هالكو حبوا لأنه وحن براي it's not about dumarni ma day ma hedarjada ya meeshan ay tahay sokor ma kugu soo dara ma ka yaray ama ku dhahay markuu ha ama ku soo cadeeyo yir ha aan bor wali ugu soo cadeeyo dhacan geel majali gumaysi jama hay laakiin nidaam ka soo dhigay waxaad market gareeyneysa suuq geeyneysa gubernimada iyo dumarka ma suuq geeyneenina waxaan barayay meeshan waxaan ku fadhiyaa waa darajada ay ma hay dumarnimada hadaa rabtid gabar shaa ku doonta xaaskaad u dirso abu لكن حفيز مركل سكوي ما هذا ماشان is a professional job واي واي وعندك كوجو هريسي بوليس كقصة على كل أنت يا هاي وعمرك تلي لي ما جعوها واي يو أها تليها سيدا سكوجو قلدمي كهذا مشي جاي مسكين كاس مشي جاي شيء كذا ما دام سيل ما فيلان أوسك كذا شيء جاي هذا محام كبير هذا نور جيران ومحام كرا أساسي تيجو دعيبه وقدام بين تي جو أن أتكقوا ما ميسي ميسك أمني قالوا قاتي إذا ماذا بوليس كصوماليات محسوسا كرتها مجرى؟ قوانو تلسك جوديس مسك مس تلسك جوديس أما تلسك سرة أنتوا بقى تلسك سرة هرت قوان ماذا أو سرة أو ميلها شركة أمنية شركة دومية رزارها إيه ماذا حوينا هرتو تلحقين إذا ما تجان تليها إسكال هرت بوسكاس مركب ماشى سيتو إما شقة جارة أو لجرة ومركب سو تليها إيه كإلا كاشذي أمي إيدر صدي إن ماركنو أو كور بحية موية هرت ميلا اسم التقنو تاليس كبوليس كنج قوان لقاتي أو كقوم ميني أو جرتو والله أنك شاكين كرومات يوصول دعايو مجرترو نهانتي أنك أنا كقوم مينايو مجرتو لكن حنوني بدن قوان بدن حنوني يوصو قاري لكن أنكو قصبنا وحاورت إيقو حنون كبنا وحاقهيت لابوكون إيه سقال إيطوان كي ويرر كدعاي مكا مكرمة أنا مركز تقصي ما هتليا عينك يعني بوليس كصوماليات تليا شيء لأن إيه وذا مقيهين معلا قدومي هقبل كون مقيه تلي قبل كنو مقيه هاي أنا مركز مدينه هول قل أوج مخن أيو قرح مكان مكرمة هو كرعي قرحي مركز رجي خوارجته وحير بين هوتيل كينا جلان هوتيل كم هي وحير جلان ديجان بوشي جلان أو صرت مركز ورجي دي صرت مركز جلان صرت واحد دنا قيس أفرتن يسدح قف ككوبن وأبوه إيجار كيس اللي وسدح جنريشن. أذ بنو أقارنا. جيل شكراس. أذ وحي مركي دحجلين وعيني كان هول جليي أيام مركي إسلام مركي عن كور هلني إني بولشيد إماركين وقويسكي حلق في موية إنت كلا إيجودي إيجود حجرين. أتوماتيكلي شكرا وحي مركي إيج كوب كجذبتي هول جل تو ريسكيو أما بتبادين. سيدي مرك أفرتني سدح قويس أوسو لحبت بعد الساعة أفرتني سدح قف سدح قف عندها أوسو لحبت بعد الساعة
at the same time aan la dagaasha shacabki waxay ugu qaadatay dagaalkaas wuxuu bilaabay soo xusta weerka koo qaraxa hore wuxuu bilaabay hal saac iyo bar haweenimo waxaana ka guuleysanay in aan kasoo badbaadino dhamaan qoyskii ku dhex jiray xubnihii dhan aan kasoo dhex badbaadino khabaarishtina meeshaan ku afjarno laakiin goorma saddex saac subaxnimo oo suuxi ku xiga ah waqtigaas ee dhan maxaan ugu qaatay meesha bulshada qoyska ay ku jireen iyo iyaga shabaabka ka dagaalamayeen dhaxdooda waa dhaxgalay weyne hadaa dhaxgalana waxay noqonaysaa marka riski gali lahaayeen oo dadka in la dilo maalintaas waa soo xasuustaa 11 askara iyada dhimato howlgalkaasiitu weelow maxaan ku raadaa wiilka ugu horeeya ku dhintay ilaa hadda waa soo xasuustaayo 7 ku jira asiga markuu maqlay ciidankiisa in la howlgeliyey ayuu booshkiisa iyo soo qaatay qoriyisay ninka ugu horeeyo ku dhintuuna ayuuna ahaa 11 qof oo ku dhintay dagaal adi ah howlgelisay horta taas go'aanka ugu howlgalku ugu xanuunka badnaa soo mar horta ahaa laakiin waxaan niyadda ii degtay markuu madaxweynaha isoo wacay uu yiri maamula kugu ogaay howlgal inaad hogaami kartid baanaan ogeyn waana ku maasan tahay qoyskiina uu ii balamiyey aan is aragnay saraakiishi aan isku wada keenay qalbigii horta markaas wuu ii degay laakiin xanuun ahayd 11 xaasaskooda xataa askartaasi toolaa waa soo buuqday oo waan la soo wadaagay xanuunkaasita igu darnaa horta laakiin go'aan aan ka qoomeynaayo maahali anu shaqada keenayso laakiin ilaa hadda yacnaa waxyaalahan ilaaweynay ka mid tahay aada u mahadsan tahay jeneraal zakiya xuseen axmed dawadan ku soo gabinaya barnaamijka wadashana dad baad ugu mahadsan tihiin toddobaadka kan xiga intana dib ugu kulmeyno aniga iyo jeneraal zakiya waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha